madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici weeliyan mas'uuliyiinka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa mujtamaaca weyn ee magaalada Hargeysa boqolal qof oo ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa kula tukaday munaasabada ciida madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaa ka bacdi u hambaliyay shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay ku sugan yihiin dhankoodana gudoomiyaha golaha guurtida gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiyaha xisbiga kulmiye wasiiro siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ayaa hambalyada la mid ah u diray shacabka reer Soomaaliland maanta waa maalin farxad leh waa maanta ciid al fidridii waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan shucuubta islaamka gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland meel joogtaba dibadda gudaha waxaan leeyahay hambalyo farxad iyo ciid iyo bashbashe barwaaqo ku ciida ilaahay waxaan uga rajaynayaa in sanadkiisa inuu gaarsiiyo caafimaad iyo bashbashe barwaaqo ee inagoo nabada waxaan ka salaamayaa dhammaan caalam islaam khaasatan Soomaaliland khaasatan ciidankeena mad fadhiya jidada hore ee aan la ciidin eelkoodii waxaan leeyahay ilaahay hayda barakeeyo Soomaaliland waxaan leeyahay nabadgelyo ilaashada ee wada jirkeen ilaashada ilaahayna sanadkaas aan gaarsiiyo ciid mubaarak ciid mubaarak ilaahay ciid khayr qabtaa inoo ga dhigo ilaahay soo teerni hayno aqbalo ilaahay soo teerni iyo sakadeena iyo salaadeed kidibo hayno aqbalo ilaahay hayna siiyo raxmaadkiisa hayna siiyo noogu roono ilaahu raxmaadkaaga noogu roono ilaahu nabadgelyaan mukaabarin ilaahu nabadgelyo waanu kaabarina allahuma alamna waliimaan waxaan kan hambalyada ciidda uga gudbinayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan gaar ahaan bulshada reer Soomaaliland meel gobol kastay joogaan iyo degmo kastay joogaan khaas ahaan waxaan u sii gudbinayaa bahda cadaalad iyo garsoorka dhammaan howlwadeenada ka howlgalaya cid walba waxaan kaloo si gaar ah ugu gudbinayaa hambalyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada kala duwan ee qaranka meel kastay joogaanba iyo noocyadoodaba oo runtii amniga iyo howlaha waddanka deganaanshiisa barka ah waxaan salaan khaas u gaar u dirayaa xaaskayga iyo caruurtayda iyo xaaskayga caruurtayda iyo hooyaday iyo waalidinteeda kale iyo walaalahay iyo asxaabtayda iyo bahda saxaafadda iyo guud ahaan dadkoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciida ciideeda ilaahay caafimaad qab iyo khayr inuu gaarsiiyo ajarkii bishii rabadaana acmaashi wanaagsanee bishii rabadaana ajarkeeda hayna siiyo hal inaga aqbalo marka waa mahadsantihiin aad iyo aad baan idiin salaamayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan ka barayaa inuu caafimaad inuu wada siiyo sanadka sanadkiisa barwaaqo inuu ku gaadhsiiyo wixii xanuunsanayana ilaahay uu caafimaad siiyo raxmaadka way inoo daay ilaahayna waxaan ka barayaa inuu sidaa inoo ku wado wixii buka allaha shaafiyo wixii dhibana dhibta allaha ka qaado wixii dhinta allaha u naxariisto ilaahayna yarahan uga daba naxariisto dalkeenii dadkeena bashasho warwaqaalaha ka dhigo marka labaad halkan waxaan ka salaamayaa ciidda soo fureed awgeed shacabka reer Soomaaliland madaxweynaha qaranka madaxweyne ku-xigeenka marwada koowaad marwada labaad dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwan waxaan leeyahay ilaahay sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo aynu u gaarsiiyo waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Soomaaliland oo ah gacanta koowaad ee ciidanka booliska ciidda ciid wanaagsan dhammaan ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ilaaliya iyo shaqaale weynaha reer Soomaaliland iyo gaar ahaan wasaaradda ganacsiga shaqaalaha wasaaradda ganacsiga meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam waantu bikhayr ciidda ah aynu taagannahay madaxtooyada jimada Soomaaliland waxaan jecelahay inta muuqa garanaysa iyo inta madaxda ah iyo inta shicibka ah iyo inta muslimiinta joogaanba waxaan leenahay ku ciidda caafimaad ilaahay subxaana wa tacaala qarankeenna amnigaas iyo nabadaas iyo quruxdaa hagu wado uga gudbinaya muxuu ahaa hambalyo ciidda fidr ciidul fidriga ku saabsan waxaan leeyahay ciid mubaarak macal caayidiin kullu caam wa antum bikhayr inshaa allahu ciidda ciiddeeda ilaahay caafimaad qab iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo inshaa allahu tacaala waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo inagu sugay in aynu ku ciidno oo aynu ramadaantiina ku soo dhammaysano nabadgelyo kuna ciidna nabadgelyo dhammaan ummadda muslimiinta u hambalyeynaya ciidda ciiddeeda gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland meel kastay joogaan gudaha dowladda waan u hambalyeynayaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada iyo khayrka uu inoogu dhameeyey ilaahay inoo aqbalo wanaagsan waxaan ilaahay ka baryayaa waxbayna soo jiilay waxayna soo jiilay salcale abaar waxayna soo jiilay shubanno waxayna soo jiilay dowlad xumo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaantood ilaahay nabsibaxeedii na siiyo ilaahay barwaaqay na siiyo ilaahay caafimaadii na siiyo
إلهي دولد ونعكسن نسيه إلهي وحن كبر يا سنت كان سنت كيس إن شاء الله يذكر نبض قبة إن البش بشي برواقة كوكانو وحن كله آذي آد قار حانوسي سلام إياه أن شعب غير وطني لفتي سروان سي سلام إياه سيقارانو سلام إياه ميلي تشوغان با قول با النور رجين إياه خير با النور رجين إياه نبض قبة النور رجين إياه إنه قولي سنين دورشا سوس عطان النور رجين إياه وحن رجوري الدولد وحن ومدن وأيدون إلهي نقدقى النور رجين إياه إن بدن باني لي سنة كان سنة كيسي إلهي وحن كبر يا سنة كان سوس عطان إنه إلهي تي نبتها يتقبل إن شاء الله وحن هلكن كالسلام إياه عائلة رير تليم ملكستو أي شوكتو دبادي يقودبا وحن هلكن كالسلام إياه ومد سومالي لان سومالي أوردان عالم الإسلامي dadka soo dhawn waxa la yeeyay kul caam waantum bi khair taabiga caasimada waxaan leeyahay ciid mubaarak kul caam waantum bi khair taqabbal allah minna wa minkum min salih al a'mal waxaan iyagana salaam gooni u dirayaa dhamaan ciidanka kala duwan haday yihiin ciidamada qaranka ee jiidaha oo jooga haday yihiin ciidamada nabadgelyada ilaalinaya kuwa maxaabiista ilaalinaya kuwa madaxda ilaalinaya dhamaan iyagana salaam gooni baan u dirayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan leenahay inaan ku hadlayo afka xisbiga wadani waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani madax iyo majo waxaan leenahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bil khayr waxaan rajaynayaa ilaahay ka baryaynaa bisha bisha inuu gaarsiiyo isbeddel khayr qaba iyo mankii oo soo baxo dowladnimadii isbeddelka ay ka ifasho dalka waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaanba caalamka islaamka halkan laba ciidood ba isgalay waa ciidii ciid alfitrida waynu 29 maalmood soo soonay ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo salaadii waxaa kale oo halkan muxuu ahaa iyana mudan maalintii aynu ingiriiska qaadanay gobonimada 26kii juun oo iyaguna caawa gelaysa waxaan leeyahay labada ciidood ba iskalay waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland meel kasta oo joogan dibad iyo goodba iyo gudaba hambalyo hambalyo ciidda ciiddeeda ilaahay ha inoo gaarsiiyo nabad iyo caafimaad hambalyo iyo salaan guud ahaan caalamka islaamiga ummadda islaamka bishii ramadaan waa ilaahay khayrkeeda ha ina siiyo in soo dhameynay maanta waxaan ugu jiraa ciiddii ciid alfitriga ilaahay ha naga aqbalo ciiddii soonkii ramadaan maanta ciidda iyo khayrkeedana allah ha ina siiyo caafimaadka ciidda caalamka islaamiga guud ahaan ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto gaar ahaan ummadda Soomaaliland ciid mubaarak ciid wanaagsan dadka muslimiinta oo dhan ciid wanaagsan dadka reer Soomaaliland ilaahay xamdigii weeye haddii aynu bishii ramadaan ilaahay nicmada aynu ugu dhameeyey iyo nabadda iminkana aynu nicmo iyo nabad ku ciideyno wax loo dhigaa ma jirto saddexda gole qaran dhammaan shacabka Soomaaliland waxaan leenahay ciid mubaarak عيد العافية كل عام وأنتم بخير إلى هاي رمضان تدنبنا